shirka golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo ah shir qamiis walba dhaca ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana shirkaasi shir guddoomeynaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qayre. Arrimo badan oo ay ka mid yihiin xuquuqul insaanka, shirkii ugu dambeeyey oo madaxda maamul goboleedyada iyo kan dowladda dhexe ee dalka ay ku yeesheen Muqdisho, iyo weliba arrimaha gargaarka ee loo fidinayo dadku abaaruhu ay ku habsadeen ayaana looga hadlay shirkaasi. Afhayeenka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta u aqriyey go'aamadii ka soo baxay shirkaasi. Arrimaha looga hadlay waxay ahayd kow, maamulkii maaraynta maaliyadda, amniga ee warbixin shaqaalaha rayidka ah, qorshaha ka hortag musuqmaasuqa oo la horkeenay golaha, wasaaradda dhallinyarada sportiga oo laga dhagaystay warbixin, iyo muxuu ahaa guddiga xuquuqul insaanka dhismihiisa. Haddaan ku hormaro maamulkii maaraynta maaliyadda, waxaa la isla gartay in dakhliga la kordhiyo, canshuuraha maaragtay dadka laga qaadana si wanaagsan loo soo ururiyo, in la mideeyo dakhliga oo si dhallinyarada shaqo loogu abuuro, muxuu ahaa in lacagihii shilin Soomaaliga dib loo soo nooleeyo, iyo in muxuu ahaa howlihii muxuu ahaa dayactirka airportku ay dhowaan bilaabanayaan ee ku aadan sidii garoonka diyaaradaha habeenkii loogu soo degi lahaa nalal loogu sameyn lahaa saddex usbuuc soo socotana arrintaas ay hirgelayso. Arrinta amniga waxaa iyadana la isla gartay warbixin kadib in howlgalladii ciidanka ay bilaabanayaan oo siiba gobolka Shabeellaha dhexe ciidamadii iyo Amisomba aada loo diyaar gareeyey. Waxaa kaloo laga hadlay muxuu ahaa in si wacyigelin bulshada dadka loogu sameeyo in bulshada iyo la isku xiro muxuu ahaa hay-adaha amniga, iyo qorshihii ahaa furidda wadooyinka, wadooyin badan baa jira oo gobollada muxuu ahaa Muqdisho ku xira, kuwaasna in muxuu ahaa si degdeg ah looga howlgalo. Arrinta kale, ra-iisul wasaaruhu wuxuu warbixin ka siiyey shirkii madasha, waxaana uu aada u qiray in si Soomaalnimo ah madaxweynaha dowlad goboleedyada iyo madaxda qarankaba u wada hadleen maalmihii Muqdisho la joogay, layskuna afgartay in saddexdii biloodba mar laysku soo noqdo. Cabdishakuur Shaasha, Africa Cable TV, Jowhar.